maanta waxaa la furay kalfadhiga labaad ee labada sanada baarlamaanka Soomaaliyeed asagoo u jeedo waxyaabo badan oo qaldan wuxuu ku safray la dagaalanka qawaarijta iyo waxyaabaha oo wadanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turaayaan hadda laba sano ka bacdi meeshii shalay la joogay in laga sii xumaado ma ahayn lagama wanaagsana ee madaxweynuhu markasta baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo laakiin madaxweynaha kaligiisa oo asaga kaliya oo xukuumad lahayn taliyaal ciidan lahayn horta madaxweynaha waxa uu sheegaynaa inuu waxba qaba karin si hoosana awla ugu sheegnay xukuumad waddankan kama jirto golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan madaxweynuhu dagaaladu uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale ama booliis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano waxyaabaha hoosey ka shaqeeyaan waxaan rabaa aniga waxaa jira qorshe dheer oo aan rabo saxaafaddana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meesha ka hadlaysan yihiin maantana waxaan ku sameynaa intaas in waddanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo ay waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jira inaan sheegno adinkuna mas-uuliyadaha idin saaran shacabka soomaaliyeed oon farintu direyno inay iyaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan adduunyada shacabka hogaamiyo annagana waxaan bala qaadaynaa inaan shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah